ka infinin oo farduhu jeclaa faraskana fardaha khaaska la yidhaahdo waxay ahaayeen ama dhashis xal ahaa farda wadnaha kaga yaala sayidka oo bixintooduna ay adag tahay aad iyo aadna u qiimo badnaa markaa faraska oo la odhan jiray xinfinin yuu ammaanay sayidku wuxuu dhexay guduudan la moodiyo xamar weeye korkiisiyo waxadaayad sideeda maxariir cusubba habku waa xulxulkaasoo ilka loo xanafeeyo xakamaa la dhacay macandaad burtuma tacaraarka xulkiisa iyo tanka xiifta ka yeedhi wiil soo xarmanayo xiraamaya miya hadduu kaylaxa kaara xaraankeeda dareen dhaguhu xulkinaayo xawr la taagay miya surka xaafadda weyn luu xulkiyaa ujiyaay xaddi weeye dhaxaadee xakab loola miya guudku waxa sogaasoo waxyaaba galbeed oo xariir midabkiisu xinni tayaa miya dusha xaarad ballaaran oo xasil loogu fadhiistoon xagna looga dhacayno xakamaysan miya fanku waa xarag weyn oo xawaal weeye korkiisu gumburkii xallimeed iyo xaro dheera miya qanaantu xurgufaaye xiisadeeda lulaayo xiin habaaska karaa iyo xusur dheehan miya haddii layga xubeero xididow bixin maayaan xabeebtiisa ku raagiya xabadkaygi miya anaan lay xaro dhaamin isna xeero ballaadhanba xariir loogu shubaayo xilka dhowris miya haddaan xeebta ka fuula xima reeraha jooga xiskintuu tegayaay xafar duuli miya xaya waaga salaada haddaan ooda ka xaydo xareedku gurxamaayo maydoor xujaad maxawadeen ka dhacayo xijaab iga noqdaay xudur awdan miya meelay xiidta ka fuuftay haddii weerar la xuush wax ufoon lama gaadhee ma dhashi isxalba hadduu xuula galaayo magaan waxnibaad oo xarran waa isxidhaay xidug duushay miya taxabaha ima xiso dibna ima cadtaaso horu ii xulkayaaye maxayuunta baraa markuu soo xarmanaayo xadigii daba joogu xalqadeen ku diraaye mawad loo xukuma markuu soo xallinaayo xiise aanu qabaabaa loogu xeebanayaa maxays noodacayba gabaygaa markaa niman idoor uu wafdi ku yimaadeen waxay yidhaahdeen islaam bay u tageen islaam faarax oo islaamkii cumar maxamuud ahaa markaa waxay yidhaahdeen marka sayidkaa gabadh baa uga doonanay waxaa la yidhi ninkaas kula xididay wuunina kala gaabinayaa aynu la dagaalanno may anu ninkaasu xidid baanu nahayo waalid baa ninka u ahay buud waxaa la yidhi bal hadduu xidid kula yahay faraska xinfiniin la yidhaahdo esgeeraarkaa ka tiriyey kuu soo dhiibo nin faarax la yidhahdo waraaq usii dhiibay sayidku waraaqdi buu akriyay inii door meesha ku jira wuu gartay isla markaana wuxuu goostay inuu sii dhiibo ninkiibu sooray faraskiiba u soo qabtay wuxuu yidhi xayow faaraxow hadla rag waa loo xutubayaaye nin xishood le baan ahay haddaan lay xastiyahayna xabiib baan ahaa jeer kufriga laygu xaasiyeeye aadna xaashibaadii la timid xaakim soo diraya xaddigii adduunyada haddaad xoole iga dooni marna anigu kama xastiyeen xaal aad leedahay inaan kuwa xafgooyaan jeclaa geel xawaar badane kumayaal xawaadaan lahaa xawdu sii mariye kumayaal xawaadaan lahaa xawdu sii mari markaad xinfinin damacday baan kaa xanuunsaday walaalow xirigiga qaarkii waa lagu xujoobaay waxaan ku xutubayaaba waa xuuradaan nahay ninkalaan xafeelaba adaan xayga kaa rogay xigta iyo qaraabiya haddii xididi weydiiyo xaya iyo qayuumay haddii laygu xoodaan xudigayga kuma hayn inaan xiisow bixiyaay xamar weeye oo mida fardood kala cariiroon xawaarac iyo kabtiya raaxa iyo xawli iyo jeefag xaggii loo eryaba waa gammaan xulashadiisii xubno toosan loo neefku waa xaalad gooniye goortaan xusuus ula noqdaa xiisayo qaban waxaan xarafka diimeedahay nagaga celdheer xarbigi iyo jahaadkaan lahaa xoogsi ugu fuul isagaan xatooyada lahaa xuurta ugu loog xiniyaha ku goobaan lahaa gaalka xayl kale xayska hadda ayaan lahaa xalin u dooyey xaqiiga maqnaabaan lahaa xaq ugu raacday meeshii iyo xeebtaan lahaa cita ku eryood xijarreebta reer hagar anoon xabashidii roobay xinjirtooda dhiiggaa haddaan lagu xaraaraysan xaqa maquuqiya haddaan xaaluf laga yeed xiddaysana ma dhiiban anoon xaaladday bogan xaaraami unba arlada xuli abidkii wuxunbay xusleeyaan sidii xabashidii door xaashaa lilaahi iyo nin goba xamasha wawceebe goortar anuun xaajiyaan xinif awoodayn inta aniga lay xaman lahaa xilliga soo meri aduu galabta kuu xulan yahay xamarka dheeraad waa xinfini neefka aad xadhiga haysaan xawayaanka oo idil nafta kale xeraadaan mar hadduu suldaan igu xilliha igaga haydaan xadhigiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyeeni taasna halkaa ayuu kaga baxay.